qaraxyo waaweyn ayaa galabta gilgilay magaalooyinka buule birde iyo jalalaqsi ee gobolka hiiraan kadib markii kooxda al-shabaab ay ka fuliyeen weeraro isku waqti ah qaraxa koowaad oo ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay degmada jalalaqsi waxaana ku dhintay allaha u naxariistay gudoomiyihii degmadaas maxamed nuur cagajoof oo loo yaqaanay dabaashe iyo duqii degmada jalalaqsi waxa ayna ku sugnaayeen meel u dhow xarunta degmada xilligii uu qaraxa dhacayay gaariga qaraxay oo ciidanka ay ka arkeen sida la sheegay meel fog ayaa la rasaasiyey waxaana la sheegay in ugu dambeen uu gaaray halka uu taagnaa gudoomiyuhu taas oo sababtay in halkaasi lagu dilo gudoomiyihii degmada jalalaqsi iyo ugu yaraan 10 qof oo kale ciidan ilaala u ahaa gudoomiyaha ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxaas gudoomiyihii degmada jalalaqsi ee lagu dilay qaraxii maanta waxa uu sidoo kale mar soo noqday afayeenka gobolka hiiraan dhinaca kale mooto bajaaj ayay kooxdu ku qarxisay buundadii ugu muhiimsanayd ee degmada buule birde halkaas oo marin muhiim ah u ahayd gobollada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya buundada la qarxiyey waxaa dul maray wabiga shabeelle sidoo kale dadka reer buule birde waxay u ahayd mid muhiim ah maadaama ay magaalada ku dhex taalay wabigana la isaga kala gudbi jiray qarxii ka dhacay degmada buule birde waxaa ku dhintay 2 qof halka ay ku dhaawacmeen 3 kale dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalooyinka buule birde iyo jalalaqsi ayaa la geeyay isbitaalada magaaladaas waxaana la tilmaamay in kuwoodu ugu daran lagu dabiibayo isbitaalada ciidanka admis mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo xuseen horow ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii maanta ka dhacay degmada buule birde maanta meeshaan waxa ka dhacay qarax nimankii dhagar qabayaasha ahay buudadii isku soo biimeen mooto saddex lugooley oo ma arkaysaa nimankaas ay wataana buudadii isku qarxiyey buudadii halkaas anigoo socda oo ma aragtay ilmihii wiilashii staafkii gahay saddex wiil labana waa dhimatay midna waa ka dhaawaco ila socday qaraxii maanta al-shabaab bay ku burburiyeen degmada buule birde waxaa la sheegay in kooxdaasi ay ugu golleedahay inay hakiso isku socodka ciidanka dowladda gurmadka iyo gulufka kooxdaasi ku wajahan ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka hiiraan maaha markii ugu horreysay oo al-shabaab ay weeraro qaraxyaha ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka hiiraan tan iyo markii gobolkaasi uu ka dilaacay kacdoon kooxdaasi looga saaray deegaano badan oo ay ka joogeen horaantii bisha oktoobar al-shabaab ayaa 3 qarax waxay ku weerareen magaalada xarunta u ah gobolka hiiraan ee beledweyne waxaana ku dhintay in ka badan 30 qofood oo isugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo weliba dad shacab ah u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena